habboon daawadaal idin lahaantiin ba meel kastoo codkayga iyo muuqayga idin ka soo gaadhayo. Ku soo dhawaada barnaamijka xiisaha badnaa xulka iyo xidiga odaal abooga baratan shaashada caalamiga ah horaar murti iyo madadaalo. Sida magaciisa ka muuqataba alaa waxaan ku soo casuunaa xidig markaasi xul ah. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ayaan aadan maxamuuda. Xidiga caawa barnaamijka iigu martida ah waa cabdirasaaq ismaaciil cali cabdirasaaq anshax. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayo, taariikhdaada oo kooban, yaani halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, iyo dabcan halkaad fanka ka bilowdayba. Way fiican tahay ayaan ahay. Anigu waxaan ku dhashay tuulo deegaanka Soomaalida DDS ee caasimadda Jigjiga. Fankana halkaasaan ka bilaabay. Kadib halkaasaan ku barbaaray, wax ka soo bartay. Himiladayduna halkan ay ku rumowday, Hargeysa, Soomaaliland. Saas weyaan taariikhdeeda. Heesti kugu horreysay aad qaaday, xilimaad qaaday? Heesti ugu horreysayn qaado, wallahi su-aashaasi 2010-kii ba ahayd. Waxaa jirta hadba qofku markuu fanaan yahay, wariye yahay, hadba wixii markaasi uu noqonayo, waxaa jira dadyo kasoo gacan qabta amaba ka caawiya. Adigeed sodhan kartaa fankaaga qofkaasi iga caawiyey oo la-aantii mabuu hirgalan maanta? Waa cabdirasaaq anshax la maanta. Su-aasha in badan waa raadinaya in la weydiiyo. Maalin aan baahanahay waxaa gacan ii fidiyey waxa weeyaan Maxamed Weli Ibraahim Maxamed Farule. La-aantiina anshax maa noqday runtii. Keligeena maaha in badan oo ila mid a jirta. Axmed Weli abaalkiisa maaha mid aan koobi kara maaha. Waxaa kale oo jira fanka gacanigiisii sida abwaanada Sadiiq Xurmad, Xasan Saleeban, xamiisyaasha aad baan salaamayaa, Maxamed Miyir baa jooga, Cabdi Ismaaciil Beella jooga. Dadka fankayga kule weeyaan abaalka ma koobi karo horta. Laakiin qofka una waxa weeye la-aantii ayna waxba ii suurtagalin himiladeyda iyo riyadeyda iyo hadafkeygii ujeedadeeda ii rumeeyey waa Axmed Weli Ibraahim Maxamed Farule. Waad ku mahadsantahay su-aashaas. Hadaa ka gaadhay isagana. Heesta ugu horreysa aan barnaamijka ku furanayno Nuura leedahay. Riyadeeda waxa iskale Xasan Kaarshi. Laxanka Dawud Xanfar baa leh muusika Furnulaa leh. Heestaas aynu wada daawano isku soo noqontaa. Qulida ku sir
Alana is cool.
كان نفحا سليو نيد عشق باق سغل لارور ايسي اني واتهاي انت هادين دبو غسو نقنو هستي نورا ان عبد الرزاق هسا ما جرت هس ادي عبد الرزاق هان ان اكو سامين هسا اما با wax ama adiga kale kugu socdo aan maga ma heesaha ninka qadayd ka hadlay samaysay heesaga caadiga ah ayaanay ay heesaha guud ahaan ba mid jirta hees adiga gaar ahaan ku sameeyay dajiya jirta ku dhacaystay aan waxa jirta hadaan helay waxa weeyeen markii Ilaahay isiiyay aqbalay aan ma garatay ninka soo halkan waxa weeyeen ku xadayay aniga waxaan ka salaamay curadeedii xaaskayga dajiya ma garatay marka way jiraan heesaha waxa weeyeen aniga sameeyay heesaha ay ku jiraan wadajiya kamid hadaan helay ba kamid
codkaagay naftu dheefsatayo daraari ba daraar bay isu kendo weyse daraari ba daraar bay ikaadu weyse markii hore aad fanaanka ahayn ee aad kulley ka shicibka ahaydeen soomaalida inteeda badan ku garaneen iyo maanta oo ti shaqsi caana oo qof kasta maanta kaasoo horbaxoonaya waa cabdirasaaq anshax iyo fanaankii adiga dareen ahaan waa maxay farqiga u dhexeeya wallaahi qof iska daaday umar dhan iska daaya hal qof oo i garanay markii iga hor yimaado islaam waa farxad aad bay igu farxad tahay maasha allah ma jirtaa asxaabta qofad aad saa u sii saaxiibtay way jiraan way jiraan asxaabtayda xidigaa geeska macnaha xidigaadka hadda samise asxaabtayda kala duwan xidigaa geeska kulley dow asxaabtaada iyaguba laakiinse dadka kale way jiraan xafsaax muqtaar baa jooga oo saaxiibkaya mar macalinkayga ya mar macalinkayga waxaa ka mid a saaxiibkay aan xildhibaan cagayar oo saaxiibkayga oo walaalkeen abaal weyn ah ayaa ka mid a heesta saddexaad ay noo soo qabto heesta waxaa la yidhaa naftii shalay guuse diiday erayadeed waxaa iskale abwaan aan aad saaxiibannahay mar walaalkii mar saaxiibadaya siciid baa layidhaa tala same waa abwaan igu qaadaya erayada saa iskale laxankana cabta muhtaar baale macalinkaygii ayaa laxankana muusigana saaxiibkii baa iskale cabdiraxiin axmed carab heesta sin magaceeda ka muuqataba ma odhan karaa qasar laga sameeyey markaas dhow kulley haa waan sila anuba abwaankana sili ma weydiisa waan haleeli waaye su-aashaas isaga inoogu maqantay tahay aynu wada daawana daawa Mama, yeah.
هذا أنك سيفرصة دودن بس هي هذا أنك سلام لهيت ما شاء الله
hooyadii aabahay oo waalidkii dhalay marka labaad boqoradeeda iyo curadeeda nuura in halka salaamaya asxaabtida dhammaan aad baan utahan uga salaamaya dhammaantood waay waxaas leh haddaad hebel iyo hebel jiraa hebel iyo hebel badloobaysaa haa adigana ayaa maan ku salaamayaa waxaan salaamayaa caydiruus ismaaciil oo walaalkii mar saaxiibkeeya oo abaalna igu leeyahay halka ka salaamayaa igimada foga kulli meelaha agaarkaygu joogaa dhammaan shaqaalaha hawraar baan salaamayaa tumaashidii baan salaamayaa naciima ma soo koobi karo marka haddaan imika halka aan ka sii wado bar bayn loobi doonaa barna waan ka tegi marka dhammaan waxaan leeyahay asxaabtiida iga raalli ahaanaysaan dhammaantiin waan idin salaamayaa horta marka koowaad waxaan halka ka salaamayaa macalinkaygii marna walaalkii qof kale maaha qof kan kuu sheegay in laantii aan anshax noqdeen waa axmed weli ibraahim maxamuud furunle waxaa kaloo aad halkan uga salaamayaa hooyadii khadre axmed aadan oo ah hooyadii dhashay furunle waa halkan aad uga salaamaya maasha allah anaguna dhammaantay intii aad salaamtoon salaamayna waxaan rajaynaya inay kaa gaadhay heesta ugu hore igu dambaysa ee barnaamijka aan kusoo xidhanayno waxaa la yidhaha dadiyow dhagaha ii fura heesta ereedeedii laxn daawadaal intaas waxaan kusoo gebagabayn barnaamijka xiisaha badnaa xulka iyo xidiga oo nidila socodsiinaya anigoo ayaan aadan maxamuud dhammaan aniga iyo asxaabtaydii kale igala qayb qaadatay waxaan idin kaga tegaynaa heesta dad iyo hoow dhagaha ii fura intaynu inta kulanka dambeys arki doono waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu
Ganaanu